inta badan waxaa jira doodo ku saabsan in ku guursado dhowr haween ah siday banaysay shariicada islaamka taasoo dumarku siyaabo kala duwan uga falceliyaan qaarkood waxay ku adkaystaan inaan ninkeedu naag kale la wadaagi karin ama la guursan karin iyagoo raggana ku eedayaan inaysan hawsha mas-uuliyadeeda ka soo bixi karin sidoo kale habluhu markay inta badan ka hadlayaan arrintani waxay soo qaataan ragga intooda dumarka diifta dayacaya durxumada badaa iyo kuwa aan waxba haysan haddaba dumarku ma arkaan ayaa la dhahaa ragga intooda wanaagsan dulucda hadalkaygu aan daadegay abwaanad xamde cabdirasaaq maxamuud hiil hableed inta badan hablaha hoolisa sida magaceeda ka muuqata ayaa gantaal culus dhanka iyo hargeysa ka soo tuurtay oo toddobaadkii dhammaaday gabay ku eedaysay ragga dumarka badan guursada waxayna tiri gabar reer dhaleen oo ilaah qurux ku geeraaray oo geenyo shaaximo sideed gorodda taagaysa oo gaarinimo dheer hablaha gebi ahaantoodba adigoo la gurigalay middii looba geli waayey waxaad guur u sii raadisaa sow gardaran maaha guul laabaneeyaad intaa nagu garaacdaane diintaba waxaad garanaysaan guursada ay afare adigoon xaqeedii gudayn gololadaadiiba oo dhowrkii gaban ay dhashaba gaajo dhimanaayo oy gobo'da dhididkeeda iyo maasho gacanteeda adna aad sidii gabadh umula jiifto guradeeda waxaad guur u sii raadisaa sow gardaran maaha dhankiisa waxaa jawaab deg dega markiiba ka bixiyey abwaan cabdirasaaq cumar cadaysay isagoona arrimo badan ka hadlayay waxa uu yidhi wuxuu jawaab yahay gabay ay tirisay walaashay xamde cabdirasaaq xamdehiil hableed la yidhaahdo oo inta badan dumarka u hiilisaa sidaad magaceedaba ka arkaysaan hiil hableed micnaha inta badan dumarka u hiilisaa gabay soo tirisa maalin dhaweed ay kaga hadlaysay arrimahan gabigeedu aad iyo aad buu fiicnaa uuna wada wanaagsanaa intiisa badan laakiinse dhowr qodob oo ku jira unbaan yara diiday intiisa kale oo dhan waan ku waafaqay inay sax tahay dhowrkaa qodob waxa weeyaan had iyo jeer dumarku marka ay doonayaan inay iska celiyaan arrintaas in hablo badan la wada guursado waxay ka eegaan dhinaca negatifka waxyaalaha meelaha raggu ay weakneska ka yihiin ama ka awooda daran yihiin bay soo qaataan sida tusaale ahaan nin gabadh xumeeyey nin gabadh maxaan ku raadaaye guriga jiifaan shaqaysan islaan caruurtii lagaga tagay la dhaaraa dhacaysa arrimo noocaasoo afraad yar oo ragga ka mida ay geysteen bay soo qaateen taasina dee waxa dhaliilo ugu noqon mayso ragga oo intii ka badnayd baa jirta oo wax wanaajinaysa marka gabayga ah bahalagelin wuxuu ku bilaabmayaa sida garnaqsiga haweenkiiyo inaad gabadh ku taagnaato inkastay gef tahay iyo jid aan laga garaabaynin oo aanan garab kaga helayn gebiba soomaali misnaan galo mar bay kula gashaa inaad gorfaysaa gurisigooda dhowr dumara aad geliso maankaaga wax badan bay habluhu gocanayeen inaan ka guurnaaye balse inay gar tahay iyo inuu xumuhu gaadhsiiyey aan gardaasho xaajada runtaa lagu guddoonshaaye xamdiyey gantaalahaad ridaya hawada geysay gabaygaad rag eedaysay ee uunka wada gaadhay goldaloolladaad fiirisiya geestaad ka abaartay inaad garab ahayd baan ka helay gogoldhigaagiiye inaad garab ahayd baan ka helay gogoldhigaagiiye weligaa gabaad jilicsan iyo geed aan lagu dhuuman gurayada sideedii inaad garabka meerayso aad gegi cillaa joogta iyo geydho dhaxan weyn leh waa lagu gulaalmaa waxaad garab ka dhaaftaaye balgarwaaqso xaajadaad gashiiya gabayga xeeshiisa balgarwaaqso xaajadaad gashiya gabayga xeeshiisa rag ugaanka aad sheegtay eed gelisay suugaanta midaan guriga dhaafaynin ee gogasha duuduuman iyo miday tolkiisa isqabeen ginin aan haysan goomana ma wada aha miskiin gabadhi dhaantaaye goomana ma wada aha miskiin gabadhi dhaantaaye ganacsada hantiiliya haliyay talada goynaaya waxaa jira gadgaydh iyo waxgarad guurti iyo caaqil ninkii ay u gaadho hablaha gudaya xeerkooda oo gaaridiisiiyo ku filan gacaladuu doono xididkana xaqiis garan karoo yaradka geynaaya inuu dhowr haween guursadaa soo hal garab maaha inuu dhowr haween guursadaa soo hal garab maaha geesta kale haddaan dayo sharcigu gumaro weeyaane geesta kale haddaan dayo sharcigu gumaro weeyaane guulluhu haddii uu xukumay guurka badintiisa isagaa garasho xeel dheer leh aan laga gayoonayne inaad nagu giriiftaani soo gebikaad maaha waxba yaanan geeraarka iyo gabayga dheerayne habluhu waa gabaad iyo halkan gama ka doonaaye waa gogasha hooye iyo xubinka aan gedmayn amide ragguna waa guddoonkoodii iyo garashadoodiiye ha isku bahalagelinina wanaag kama godlaysaane intaas ayuu gabaygu ku egyahay waan salaamayaa dhammaantiin